بسم الله الرحمن الرحيم كلنتي وعن اوناكسن داوديا شقيمها هي قدرنت وعن اي هودا نقلا خريريو هلكن وا تلفزيون قران كجبوريه د سوماليلاند حرونتي سغود اي مغالدا هرغيسا داودن وحل سوق اد وقتي كان هوداي دي سمرن جيرني ورر وخي دلك غوديسي ديبدي سبان يدين كهيناي كنا سو دواد قودبد وررركن او غدور كرون مدحوينه كخيغان كدلكن جمهوريه د سوماليلاند مدن عبد الرحمن عبد الله اسماعيل سيلي عيا كقيب كلا مناسبه لو سميه 12 دختر او كقلن جبيه جامعه د كيمير يونيفرسيتي كولج وزير كوزاره د خريرك غلياشه قران كدلكن جمهوريه د سوماليلاند ايا كوور بخيي غوانكي دوان اي سو سارين غولها وكيلده جمهوريه د سوماليلاند كاسي او مدحوينه ديب او خليي او كوسابسنا هامها كيد كشيدال كمغالدا بربره وزير وزارة عافمات كسوماليلاند دكتور سليمان عيسى أحمد حقل توسيه يدق لعقد اللوغو طلق لدي بها بنت عسبيتال كقودي مقالة دهر قيسي كلاو ريق قار كمدا قناصة ده سوماليلاند وزير وزارة مالية دمر وسمسم عبدي آذان يدق عدق تال اسمه عصوبو لقو كردون ايو وارر كعسبيتال كقودي مقالة دهر قيسي داوضي الكواس وقار كمدا قودة بدا ورر كنوغو دور كرون هات نوحاد ديار قرودان فافاهن تورر كاسي مدحوينه كخيغان كدلكن جمهوريه د سوماليلاند مدن عبد الرحمن عبد الله اسماعيل سيلي ايا كقيب كلا مناسبه لو سميه 12 دختر او كقلن جبيه جامعه د كيمير يونيفرسيتي كولج سيده وربحنتني نوغو يغي وري رضوان عيديد اسماعيل مناسبه شهادوينك لوغو غودونسينيه 12 دختر او دياريه علونتا دختارنيمو او كبخه جامعه د كيمير يونيفرسيتي كولج مغالده هرغيسا ايا لوغو قبتيهدو دفعدي كوواد اي نوقنيسا ارديدني waxaa ka qayb galay madaxweynaha ku xigeenka jamhuuriyadda Soomaaliland hoggaanka asxaabta siyaasadda xubno ka mid ah golaha wasiirada siyaasiyiin xildhibaano iyo dadka daneeya caafimaadka madaxweynaha ku xigeenka jaamacadaas Cabdiraxmaan Diriye iyo Saare Axmed oo ah gudoomiye ku xigeenka jaamacadda ayaa iska doomaray suuyaalka taariikhda jaamacaddan soo martay iyo doorka ay ku leedahay horumarka waxbarashada Soomaaliland ka jira madaxweynaha guud ee jaamacadda Kilmeed ayaa hambalyo u diray dhakhaatiirtan qalinjibisay isagoo ku amaanay dadaalkii ay sameeyeen muddadii ay waxbarashada ku jireen wasiirka waxbarashada iyo tacliinta sare ee Soomaaliland Professor Faarax Ilmi Maxamuud Geedule ayaa baahda jaamacadda ku bogaadiyay dadaalka ay la yimaadeen isagoo hambalyo u diray dhakhaatiirtan qalinjibisay wuxuuna ka warramay ahmiyadda dhakhaatiirtan ay bulshada u yeelan doonaan gudoomiyaha golaha wakiilada Cabdiraxmaan Cirro ayaa dhankiisa ka waramay horumarka waxbarashada Soomaaliland gaadhay iyo sida dhakhaatiirtan ugu hambalyeynaya aqoonta ay ummadoodu u barteen madaxweynaha ku xigeenka jamhuuriyadda Soomaaliland Cabdiraxmaan Cabdullaahi Ismaaciil Siilici ayaa si qoto dheer ugu waramay kubaca ku yimi aqoonta sare ee dalka isagoo iftiimiyay in dhakhaatiirtan ay wax weyn ka tarayaan adeegyada lagu horumarinayo caafimaadka dalka أنا أقول لك أن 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 أنا أقول لك
قاعدة اليوم قاعدة سبحانه كبرت هاي الأسبوع بشيء صراحة تفرح على سيد فرصة ما في وحكومة عثري وإلى بكسو بمجدين قليل توصل بسيدي ورسيات الأسرع إلى عقص ناس الأسرع وبعام زرعة بخرين وحلو بليوت إفرق دور البليين وحاق دورته بمجدين حقا الله محقولا قرب السبالة دوري سأسفت الوحل جدا هي إحبا السعطان ولا أغنطه وحول أسفت المعطر أغاك عبسرة الإنسان ومبنى رماء للمركات في السوق ما نتفقى بجرعة فتحة وآخرس الدين وحول يوم وليم بحقها بياء سيدي بحقها بياء حنا كمدا مسؤولين تي سياسيين تي حلبانا دي ماذا شاكا قيب قلي أي هذا اللي اسكو جرا حمبليو يلا تردارن ودري أرديد قلن شبيسي gabagabadii madaxweyne ku xigeenka jamhuuriyadda Soomaaliland iyo madaxda sare ee jaamacadda Kinmed ayaa shahaadooyin ku doosiyay 12 kan dhaqtar ee ka qalin jabiyay jaamacadaas oo ah tufcadii koowaad wasiirka wasaaradda xiriirka golayaasha qaranka dalka jamhuuriyadda Soomaaliland ayaa ka warbixiyay go'aankii dhawaan ay soo saareen golaha wakiilada jamhuuriyadda Soomaaliland kaasi oo madaxweynuhu dib ugu celiyay oo ku saabsanaa haamaha kaydka shidaalka magaalada Berbera mudane Cali Xamed Jibriil wasiirka wasaaradda xiriirka golayaasha qaranka cilmi baarista iyo tiknoolajiyada Soomaaliland oo xafiiskiisa ku qabtay shir jaraa'id oo kaga hadlay jawaab celinta go'aanka ansixinta laalista bixinta haamaha shidaalka Berbera oo sheegay inaanu jirin heshiis xukuumad maddu ay ku wareejinayso haamaha shidaalka Berbera waqti haadirkan ayaa sheegay in madaxweynaha Soomaaliland uu dib ugu celiyay go'aankii goluhu ay gaareen kana hor imanayo go'aankaasi qodobka 12aad ee dastuurka Soomaaliland oo dhigaya in xukuumadu ay awood u leedahay gacan ku haynta hantida maguurtada iyo hantida guurtada waxa gudoo qogana wakiiladu way haystaan go'aanka dib ugu celiyay saacad aad ilaahay way haystaan go'aanka wuxuu ku sheegaysan yahay way qodobka 12aad ee dastuurka jamhuuriyadda Soomaaliland wuxuu dhigayaa ee xukuumadu waxay awood u leedahay inay yeelato gacan ku haynta hanti guurto ama ma guurto ah in ay iibiso iibsato kareysato kareyso ku bedelato qiimo u dhigma ama ku samayso hantidaas ee tasarruf kasta oo sharci waafaqsan qodobkaas xukuumadda waxa uu siinayaa awood buu siinayaa xukuumadda inay waxna iibiso awood buu gacan ku haynteed inay iibiso haddaba go'aanka ay gaareen golaha wakiiladu ay ku laaleen wuxuu ka hor imanayaa go'aankaasi qodobka 12aad haddaba golaha sharci dejintu sidaad ka wada warqabtaanba go'aan kastoo ay gaaraan ama xeer kastoo ay soo saaraan haddii uu waafaqsanayn dastuurka jamhuuriyadda Soomaaliland wuxuu noqonayaa go'aan ama xeer aan sharci waafaqsanayn go'aanka maanta ay gaareen sadarkii bishii 8aad wuxuu ka hor imanayaa qodobka 12aad marka sidaa daraadeed madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland iyo xukuumadu waxay isla kartay in dib loogu celiyo golaha wakiilada okay golaha wakiiladu waxay u cuskadeen qodobka 98aad 93aad iyo 40aad ayay cuskadeen faqadiisa 3aad bay cuskadeen haddaba markii aan taa eegnay go'aanka ay gaareen iyo saddexdaa qodob ee 83aad iyo 93aad iyo 40aad faqadiisa 3aad wax xiriir lama laha go'aankan waayo go'aan heshiis dhex maray xukuumadda iyo ganacsatada Soomaaliland haba saraatee ma jirtay heshiis la socon jiray wasiirka wasaaradda caafimaadka ee dalka jamhuuriyadda Soomaaliland ayaa deeq lacageed oo loogu talagalay dib u habaynta cusbitaalka guud ee magaalada Hargeysa waxa uu kala wareegay qaar ka mid ah ganacsatada Soomaaliland Axmed Ismaan Batoon ayaa warkani inooga diyaariyay wasiirka wasaaradda caafimaadka ee Soomaaliland Saleeban Ciise Axmed Xagle Toosiya ayaa maanta ka gudoomay shirkado wadani ah qaadan lacageed oo ay kaga qayb qaadanayaan dhismaha qaybta gargaarka degdeg ah ee cusbitaalka guud ee magaalada Hargeysa munaasabada wareejinta deeqdan oo ka qabsantay cisbitaalka guud ee Hargeysa ayaa waxaa ka soo qayb galay agaasimaha cisbitaalka guud ee Hargeysa Dr. Axmed Xaaji Cumar Askar saraakiil ka tirsan cisbitaalka guud iyo madax ka socotay shirkadaha Dalsan iyo Shaafici ugu horeyn agaasimaha cisbitaalka guud ee Hargeysa ayaa halkaasii kelmado kooban ka jeediyay gargaarka degdegii waxa weeyaan meeshii laga soo galiyay cisbitaalka xaalad kasta oo maartay degdegii oo dadka runtii u baahan daryeelka culayska badan cisbitaalka haya
halkay kasoo galan waa gargaar degdega waxaan ognahay dhismaha inuu ahaa dhismihii ahaa bukaan socodka ee ingiriiska oo meel koobana marka qolalka ku yaalaana way kooban yihiin dhismuhu waxa weyaan waa dhismo gaaban oo kuleylka iyo xitaa nadaafadiisa gudihiisuna ay maanta aanay aada u wanaagsanayn maanta waxaan u bandhigaynaa dadweynaha reer somaliland hadday gudaha joogaan iyo hadday qurbaha joogaanba cusbitaalka lalaga leeyahay qorsho dheer oo ah in la gaarsiiyo heer caalami waxaa sidoo kale iyaguna halkaasi ka hadlay wakiilada shirkadaha lacagta ugu deeqay cisbitaalka guud qaybtiisa gargaarka degdega ah ee la doonayo in dib loo dhiso iyagoo sheegay inay markasta diyaar u yihiin inay ka qayb qaataan mashaariicda horumarinta adeegyada caafimaadka ee dalka waxaana ay shirkadda shaafici bixisay $70,000 iyo sidoo kale qalab dawooyina oo ay cisbitaalka guud ugu deeqeen halka shirkadda dalsana ay bixisay lacag dhan $5,000 intaa kadib waxaa hadalka la wareegay wasiirka wasaaradda caafimaadka ee somaliland salabaan ciise axmed xagle toosiye waxaan halkan uga mahadcelinayaa labada shirkadood ee shaafici iyo dalsan oo na soo gaarsiiyey deeq lacageed oo ay ku darsadeen dhismaha emergency roomka ama dhismaha gargaarka degdega ah ee cisbitaalka hargeysa aad baan ugu mahadcelinayaa isbitaalkan hargeysa waxaa la dhisay 1913-kii markaas oo dadka ku dhaqan hargeysa loogu talagalay inuu siiyo adeegyada caafimaad hargeysa waqtigaa la dhisay tirada dadka ku nool waxaa lagu qiyaasaa 50,000 tiradii dadka hargeysa ku nool ay 1,000,000 ku dhowdahay isla marhaantaana uu yahay dhakhtar qaran ama cisbitaal qaran oo ay isticmaalaan dhammaanba gobollada dalku wasaarad ahaan waxaa naga go-an oo qorshaheegu yahay in la kordhiyo waxaa markaa naga go-an inaanu dhisno emergency room qualitygii iyo capacitygii wala waxaanu qoondaynay lacag $300,000 in loo baahanya in lagu dhiso nasiib wanaag ganacsatada shirkadaha reer somaliland ilaa hadda waxaanu ka haynaa lacag $460,000 ku dhow inta kalena waanu heli insha allah miisaaniyadana waxbaa nagu daray oo xukuumaddu iyona si weyn bay ugu qayb qaadanaysaa dhismaha geesta kalena wasiir xagle toosiye waxa uu kormeer ku soo maray qaybaha cisbitaalka guud ee hargeysa isagoo kormeerkiisa ka bilaabay qaybta gargaarka degdega ah ee qaadhaanka loo ururinayo waana kan isagoo halkaasi kelmado kooban ka yidhi waa emergency roomkii 500,000 qof ee hargeysa ku nool ay isticmaalayeen waxaa markaa annaga naga go-an in la dhiso emergency room hanan kara baahida ka jirta halkan insha allahna waxaan rajeynaya inuu sanadkan oo dhammaado dhismaha cusuban doonina inaan dhisno oo noqon doono ilaa 80 sariirood halkuu iminka 12 ka yahay bukaan jiifka ee cusub oo 20 qol ee u horreeyey ay dhammaadeen sidoo kalena wasiirku waxa uu kormeeray qaybta caruurta ee cisbitaalka guud isagoo warbixina ka dhagaystay mas-uuliyiinta halkaasi ku sugnaa iyo agaasimaha cisbitaalka guud ee hargeysa wasaaradda caafimaadka ee somaliland ayaa qorsheynaysa in cisbitaalka guud ee hargeysa laga dhigo mid heer caalamiya waxaana la qorsheeyey islamarkaana la nishqadeeyey oo lasoo bandhigay muuqaalka uu u ekaan doono cisbitaalka guud ee magaalada hargeysa mustaqbalka dhow waxaana loo baahan yahay inay bulshadu ka qayb qaadato dhismaha horumarinta xarumaha caafimaadka ee dalka wasiirka wasaaradda gaashaandhigga dalkani jamhuuriyadda somaliland iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa si deerro loogu soo dhaweeyey gobolkaasi sanaag sida warbixintani noogu hayay wariyey maxamed maxamuud saraaf waana wafdiga wasiirka madasha soo dhaweynta ee duleedka magaalada ceergabo kaga hortegay gudoomiyaha gobolka sanaag mayorka degmada ceergabo salaadiin cuqaal xildhibaano aqoonyahano dhallinyaro iyo gaadiid aad u tiro badan iyadoo wasiirka iyo wafdigiisuna markii ay soo gaadheen madasha soo dhaweynta ee duleedka magaalada ceergabo ee halkaasi midmid ugu gacan qaadeen madaxda iyo dadkii soo dhaweeyey waana wafdigu madasha soo dhaweynta ay salaan sharaf kaga qaateen cutubyo ka tirsan saldhigga 3-aad ee ciidanka qaranka jamhuuriyadda somaliland gudoomiyaha gobolka sanaag axmed cabdi jaamac falay iyo mayorka degmada ceergabo ismaaciil xaaji nuur oo madasha soo dhaweynta ka hadlay ayaa iyaguna wafdiga wasiirka halkaasi uga soo jeediyey kelmado ku aadan soo dhaweynta wafdigooda waxaanu ku soo dhaweynaynaa qalbi furan maanta waad aragtaan waayeelkii waxgaradkii maamulkii gobolka iyo degmada dhammaanteed waxaanu leenahay soo dhawaada wiilkan baanu leenahay waxaadu leenahay dhammaantiinba wafuudda heer qaran ku soo dhawaada gobolka sanaag gaar ahaan caasimadda ceergabo guud ahaan gobolku waa nabad degmada ceergaabona waa nabad iyo caasimaduba bashbashiyo barwaaqaanu ku jirnaa wafdigii wasiirka oo iyaguna munaasabadaasi ka hadlay ayaa iyaguna dhankooda ka mahadceliyay sidii diiraneed ee bulshada gobolka sanaag aanay ugu kala hadhin soo dhaweyntooda
مركب وري سو حنوم هذا غيا مدح هذا مملكة سلاطين تا وقيتدا يو قرتدا يو دل يرضى هلك يسوق تمد ونصور ويسي قبل هبا وحنوم هذا غيا صور وين تا مركن عين إيش عادي أنا مر والبا وكبر كله سو كرداتك بل ولب مقالة كجرا دروكسن كسود ويان عاديات بوماتيين مدح ذا لما هدول ده قبل كسنة قوي قهريان قدومية قبل كيماير كا مدح رقمات كا أقومية هنكا دلني رضا يهوين كا هل كان نقول سود ويجي عاد بانو يديك ما هد علينا ويديك كم هند قلنا سيدا وانا أحسن أما سيدا ديرنا يدنو سود ويسين وحن وصلنا حولها نبضين تقبل كا وحن رجينا انتي ان هل كان نقول سود ويسي هنا انا قلاش قلين دون تان سياسان ويدي كان يدكر جينينا معنا دوغو فحسن هاي معنا القبر في دقمدوغا هنا ينا ما انت مارت قبت جوغان وينا وشغين ايان وحن رجينا انا بدينا نقع من تصور عظمه هنا نقع عن كود ديك لدن بينا قب حسن انتو واحد دولا حقنا هم دوتكن مثلا شرفت اللي هالكا سويت بيه قدونا قبر هو الرأي ما يركو وزيرك وزارة مالية دلك نجمورية دسمال أمر وسمسم عبد يادنا يا دق حدقتي وارن عصب لجو كردنيه وارن كعصبي تلك جود إمجال ده هرجيس مصور سمجولد أي فافهن تاسي وركة إنه إيريا وزيرك وزارة مالية دسمال أمر وسمسم عبد يادنا يا مان تر دق حدقتي دسمع عصب أو لبقل أه أو لجو كردنيه وارك عصبي تلك جود إمجال ده هرجيس كاسي أو لجو تلك جلاين استعمالان شغالها دولة ده سلام ركانا أي حكومة دو هرجلين يسول اسمها سي daga xadiga dhismahan cusub ee lagu kordhinayo isbitaalka guud ee magaalada Hargeysa waxa goob joog ka ahaa gaasimaha guud ee isbitaalka guud ee caasimadda Hargeysa daktar Ahmed Umar Askar iyo masuuliyiin kale wasiirka wasaaradda maaliyadda oo halkaas ka hadashay waxay tiri waxaan jecelahay in isbitaaladu Soomaaliland ay horumaraan waayo isbitaalada iyo meelaha danta guud ee dadku wada isticmaalaan ayaa xadiitayadeeda ama wax la geliyo ummada wax u taraysa meel meeshan gaarka ay waxan yar yar waxba aad uma taraan caafimaadka biyaha waxbarashada waxyaabahaas in doonina inay xoog gelino anigu ma aha markii horeysay ee dhismaha wax ka qaato markan civil society ka joogina labadan qolay imi ka dhaqtarrada idin galaan CCS ba idin dhistay kan waxbarashada runtii shaqaalaha waxbarashadu ha isticmaalaan laakiin se shaq umada ka kale cidii u baahtana way isticmaali jirtay imi ka labadan qolay maaliyadda aan u dhisaynana waxaan filayaa inay shaqaalaha maaliyadda tixgelin la siin cidii kale ee kolba in ubaahatana waa la siiyaa waxaan jeclaa inaynu tusno misaal oo aynu dadka tusno nadaafadda waxyaabo waxaan doonaynaa inaan isbitaalka labada aqal aanu u dhameeyno qalabkiisa maca washing machine-kiisa dharka loogu maydhayo dharkiisa gooyaashiisa wax walba aanu soo dhigno dibeedna aanu shaqaalana u qorro dibeedna uu noqdo wax dhaqtarka ku soo biiray ay iyaguna ku kala nafisaan dadkan badan ee dul taagan halkan kalena dee ICU-dana lacagteedi iyada waanu process garaynay ta kalena runtii waxay wax la geliyo adu caafimaad iyo waxbarasho iyo biyo meelaha caynkaasa ayaa muhiim ah sidoo kale gaasimaha guud ee isbitaalka caasimadda Hargeysa Dr. Ahmed Umar Askar oo u mahad celiyay wasiirka maaliyadda ayaa waxa ka mid ah hadalkiisii wasiirada maaliyadda Samsam waan ku soo dhaweynayaa waxa kugu soo dhaweynayaa isbitaalka runtii aad baan ugu faraxsanahay inaad maanta na soo siyaarto adoo hawl u yimid oo shaqo u yimid wasiiradu intii maartay ay joogtay wasaaradda maaliyadda iyo markii horeba isbitaalka way ku xidhnayd oo waxay ka ahayd gudidana way ka tirsanayd howlaha isbitaalkana si gaar ah ayay u xiiseen jirtay oo wax la qaban jirtay runtii dhismayaal hore oo intii hore waxbarashada joogtay ay halkan ka hirgelisay baa jira wasiiradu maanta waxay noogu timid Samsam in ay maartay halkan ay dhagax dhigto laba qol oo iyaguna ay ku soo biirin doonto qolalka gaarka ah ee isbitaalka maartay markaa runtii qolalkaas oo kuwa chiefka ee bukaanka la chiefin doono khaas ahaan qolalka wax lagu deewin doonaa wasaaradda maaliyadda shaqaalaha guud ahaan dadka oo cidii u baahatay kalena waa lagu deewin karaa wasiirada wasaaradaha beeraha warshadaha iyo wasiir ku xigeenka wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha dalka Jamhuuriyadda Soomaaliland ayaa ka qayb galay furitaanka garoon casri ah oo laga hirgeliyay degmada Ibrahim Koodboor faahfaahinta warkaasi wariye Cabdirasaaq Ismaan Maxamed ayaa noo haya garoonkan casriga ah laga hirgeliyay degmada Ibrahim Koodboor gaar ahaan agagaarka Hotel Mansoor waxa munaasabadiisa ka soo qayb galay wasiirada wasaaradaha warshadaha beeraha wasiir ku xigeenka wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha ee Soomaaliland iyo agaasimaha wasaaradda hawlaha guud iyo guriyeynta Salaadiin maamulka garoonka iyo marti sharaf kale mulkiilaha garoonkaasi Maxamed Yuusuf ayaa ugu horeen waxa uu ka waramay
garoon kan oo tilmaamay inuu yahay mid casri ah oo si casri ah san loo goglay wartiga dalka ee ay wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaruhu had iyo jeer dhiri geliso haday tahay mid bii maal gelinaysa koobaha isboortiga iyo haday tahay dadka ka agdhow isboortiga ba taana aad iyo aad ayaan uga mahadnaqaynaa wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha oo runtii dhiri gelin weyn nasiisay isla markaana aad loo soo dhaweysay xadhigana nooga jartay waxaan leeyahay aad iyo aad ayaad u mahadsantahay wasiirka wasaaradda warshadaha ee soomaaliland shucaay maxamed muuse iyo wasiirka wasaaradda beeraha ee soomaaliland doctor maxamed awdaahir ibraahim oo munaasabadaasi ka hadlay ayaa waxa ay ka warramay muhiimadda garoonkani u leeyahay isagoo iyagoo tilmaamay in dhalinyarada wax weyn ka tari doono sidii ay u heli lahaayeen goobo ay ku ciyaaraan kaasoo wax ka taraysa tahriibta iyo qaybaha kale wasiir ku-xigeenka wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha ee soomaaliland yuusuf cismaan garas oo garoonkaasi si rasmiya u furay ayaa waxa uu ka warramay siyaasadda wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha soomaaliland ee ku waajahan kobcinta ciyaaraha iyo samaynta garoonnada casriga intaba la dagaalamaana inuu hubnaa haddii sidooda loo fuliyo in istakooridda iyo iskala saarsaarista iyo cid xaqeeda lagu xadgudbo ay meesha ka baxday waxaa kaloo aad iyo aad u hubnaa inay dhallinyarta baraan ciyaaruhu waxyaabaha dunida maanta la ogaaday leadership skillska wax leeda amaba hoggaamin xirfadeed inuu yeelan karo qofka marka annagu kolley runtii haatanna waxaa kolley inoo soo dhow ciyaarihii gobollada waxaa ku xigi doona inaan u qaban doonno haddana wareegii dambe ah heerka naadiyada koowaad ee eeda ah oo la kala saari doono waxa uu himilada iyadu tahay inaynu dalka sida u dhaqsaha badan le intan imikaan wasaaradda joogno aanu u samayno league system haddii ilaahay suuro galo oo ilaahay noo fudaydiyo amaba haddii aan la qadaro sababtoo ah waxay rajada iyadu tahay mar haddii garoonku weynaa hargeysa stadium roog aynu dhignay oo dhowaan isagana xadhigga laga jari doono sanadkan soo socdana kulley boorami iyo burcaanu rajaynayno haddii miisaaniyadda lagu ansixiyo inaanu iyagana garoogaasoo kala dhigno waxaa kaloo iyaguna munaasibaddaasi ka hadlay suldaan axmed daahir iyo khaalid xaaji aadan jiinaani waxaana ay ka warrameen muhiimadda ciyaaruhu ay leeyihiin iyo garoomadan casriga oo ay ugu hambaliyeeyeen mas-uuliyiinta garoonkani ka hilgelisay dalka caasimada hargeysana waxaa lagu qabtay munaasibad abaalmarina lagu guddoonsiinaya arday dhammaysatay xirfadaha ganacsiga taasi oo ay maalgelinayso hay-adda safe the children sida uu warbixintani inoogu hayo wariyame cabdilaahi kulan abaalmarin lacageeda oo lagu abaalmarinayay 33 xubnood oo dhammaystay xirfado kala duwan oo dhanka ganacsiga ah taasoo ay soo agaasintay hay-adda safe the children taageero ka helaysa midowda yurub waxaana kasoo qayb galay wasiirka wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare madax sare oo ka socotay hay-adda safe the children iyo waalidiinta ubadkooga la guddoonsiinayay kharashka maaliyadeed ugu horeyn wasiirka shaqada iyo arrimaha bulshada doctor cabdi awdaahir oo halkaa ka hadlay ayaa ka warramay ahmiyadda mashruucan ugu fadhiyo shaqo abuurka daayarta isagoo amuurtaasi ka warramayana waxaa hadaladiisii ka mid ahaa waxaa hadda ka soo weyn lahay dhalinyaro wax soo bartay aqoon soo bartay farsamo soo bartay oo runtii wasaaradda shaqadiya soomaaliya s a ay ka wada shaqeeyeen wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare ayaa soo dhaweeyey in daayarta wax la baro isla markaana loo abuuro shaqo waxaana u mahadnaqay hay-adda safe the children madaxa guud ee hay-adda safe children xasan saadi oo halkaa ka hadlay ayaa mashruucaasi ku tilmaamay mid midhodhala isla markaana la kordhin doono iyadoo ay ka soo qayb galeen arday ka kala socota gobolka maroodijeex saaxil iyo awdal deeqda la guddoonsiiyey ardaydaasi baratay xirfadaha kala duwan ayaa u dhaxaysay 1400 ilaa 4000 oo dollar horta dhalinyarada ku guulaysatay xirfad waxaan leenahay haniican ilaahayna ha idinka dhigo kuwa midhadhala oo yeesha bandiis haddii aad dadaashaan oo aad dadaasheen oo tababarateen oo dadeedyo ku guulaysateen hawshan arrintada iga filaya waxa weeye in aad hawshaas
أجسمها جودة وسارة عدالة ديار رمها قرصور كي سومالي لان أي أفرق كلان هاولاد لقو قرفين أيو حبسك اللي حين تعرو تشرعي خلاف طاع ففاهن توركاسي ردوان عيديد أي مركله إنو يجيان فريتانكا كلان هاولاد كان لقو قرفين أي سياسة كتشاين تدائر تشرعي خلاف طاع وحبسك اللي قبت بادين أيو وحلو قبتي حملكا كل سعودي قرصور كا حيري لالنتا إذا مدى بوليسكا أسلوبتا يؤرد بلشدا كاسوس عندنا مدلبة مع الموضة أقاسمها قودة وسارة عدالة دي أرمها قرصور كسومالي لان خضر أحمد ديريه أوفري كولانكا أي كوة بحية أجددة كولانكا إي أهمية دا أولي يحي قرشياش اللغو هرو مرنيو سياسة دا حبسي كاللي حين تعرورتا شرعيقا يا دستور كينا دي وحودقا يا إن عرورتا آن لحيري كرين مركا دي دايرتا أي آدو ياريهين سيدا وقادو حانو سمعنا سياسة أورانا ساقران سيدي لوغل اللي حين لهاب الحبسي waye dambiye ku dhacayaan muraaday jibinayaan waxbay xadayaan waxbay sameynayaan een sharciyigana ma lagu qaadi karo waa yar yahay een sidaa ugu waxaan waynaanu ka yeelanaa siyaasad siyaasada runtii in badan ma naga soo qayb qaadateen bilowgeedii iyo sidii loo bilaabay maanta way ino soo dhamaatay af Soomaaliga ku turjunay marka waxaan doonaynaa bal naxwihii af Soomaaliga kala qoliyaha yar yar waxaan maraynaa af Soomaaliga iyaga waa laga badiyay qoliyaha waaweyn ee ruucadaaga ah ee badan af Soomaaliga ayagu soo yaqaanay ama qor jiray inay maartay dadaal dheeraad ah siyaan mooti oo aynu arinta inuu ino soo turjumay maxamed abakar runtii aynu ahmiyad weyn siino waynu halka hawshii ka sii wadno agaasimaha waaxda caruurta iyo haweenka ee wasaaradda cadaaladda koos maxamed yuusuf ayaa dhankeeda sharaxday in kulankani uu daba socday kulamo hore oo lagu dajinayay siyaasadda xabsiga leexinta caruurta runtii siyaasadan xabsiga leexinta caruurta waxay wasaaraddu bilowday 2014kii ilaa imikana way soo socotay maanta waxa isla eegaynaa si aan iskula saxno in qaybta turjumaada af Soomaaliga loo turjubay in aad iyo aad baan mar labaad idin ku mahadcelinayaa wasaaradda cadaaladda iyo arrimaha qarsoorka Soomaaliland ayaa muddooyinkii ugu dambeeyay ku howlanayd qorsheyaal lagu dhisayo siyaasada lagu hagayo caruurta marka ay sharciga khilaafto wararka kale daawadayaalaan idin haynaa waxa kamida safiir xigeenka Masar ee dalka Djibouti oo qolka nasashada ee Ciigaal International Airport ugu warramayay warbaahinta ayaa waxa uu sheegay in Soomaaliland wax kala qaban doonaan dhinacyada caafimaadka waxbarashada iyo adeegyada kale ee aasaasiga ah ee nolosha mudane al-Amir ayaa waxa uu sheegay in toddobaadkan ay dawladda Masar usoo diri doonto Soomaaliland 15 dhaqtar oo ka howlgali doona isbitaalka guud ee magaalada Hargeysa kuwaas oo ka fulin doona qalliin bilaash oo bilaa lacag ah waxa kale oo intaas ku daray in ay Masar dhawaan sara u qaadi doonto isla markaana kordhin doonto deeqihii waxbarashay ay hore ugu fidin jirtay dawladda Soomaaliland geesta kalena safiirka xigeenka Masar ayaa Soomaaliland ku amaanay horumarka kala duwan ee ay ku talaabsatay muddadii ay jirtay waftigan ayaa inta ay dalka joogan la kulmi doona masuuliyiin kala duwan oo ka tirsan Soomaaliland jaamacadda culuunta caafimaadka ee Adna University ayaa waxa lagu qabtay munaasabad lagu dahfurayay library casri ah warbixintaasi waxay noo diyaariyay wariyaheena Khadar Maxamed Cakule munaasabada daaha laga gorogayay adeegan cusub ee e-bookiska ama library-ga casriga ee jaamacadda Adna Aadan lagu soo kordhiyay ayaa waxa lagu qabtay xarunta magaalada Hargeysa jaamacadda Adna Aadan munaasabada lagu dafurayay adeegan casriga ah ee e-books library ama adeega casriga ah ee library-ga buugaagta ku shaqeeya electronic habka casriga ah ayaa jaamacadda Adna Aadan lagu soo kordhiyay waxaa lagu qabtay munaasabada furitaanka ahayd maanta xarunta jaamacaddaasi Adna Aadan ee magaalada Hargeysa iyadoo ay ka qayb galeen mas'uuliyiinta jaamacaddaasi ardayda wax ka barata diinanka iyo qaybaha jaamacadda ee kala duwan mas'uuliyiintooda iyo dadweyne kale Marwaadna Aadan Ismaaciil oo iyadu ka hadashay halkaasi ayaa si dareen leh uga dareen celisay farxadda ay la wadaagaysay dhalinyarada hablaha iyo inamadaba isugu jira wax ka barta jaamacaddaasi Adna Aadan ee ku faraxsanaa adeegan loo soo kordhiyay waa adeeg casri ah kaasoo ah buugaagta e-books library waxaana Adna Aadan si qoto dheer ay u sharaxday ahmiyadda wax akhrisku ay u leedahay dhalinyarada iyo qof kasta oo wax baranaya xilligaasi waxaa kale oo ay tilmaantay ahmiyadda ay leedahay xusuusta ay markaasi ku xasuusanayso waqtiga ay aasaasaysay isbitaalka Adna Aadan oo jaamacaddana isagu farac ka mid ahaa waxaana sheegtay in 1989kii ay riyo ku ahayd dadweynaha magaalada Hargeysa hirgelinta adeegyadii ugu horreeyay ee markaasi isbitaalku markii la furay u fulinayay waxaa sidoo kale ay tilmaantay inay Soomaaliland guul weyn u tahay in dhalinyarada wax ka barata jaamacadda Adna Aadan ay helaan fursadan qaaliga ah ee adeegaasi casriga ee library-ga
e-books oo casri ah iyadoo sheegtay in bugaagtu ay markaasi xambaarsan yihiin macluumaadkii iyo aqoontii ay kalaasyada ku dhiganaya waqtiyada kala duwan ee loogu talagalay loo qorsheeyeyna ay yihiin kuwa hab nidaama ku socon doona. Waxay sheegteen haween ka badan 17,000 oo hooyo ay ku umuleen cisbitaalka Adna, iyadoo geesta kalena tilmaantay in dad ka badan 19,000 oo qof lagu daweeyey oo bulshada qaybahooda kala duwana, taasi ay u aragto sida ay sheegtay wax lagu farxo. waxay u mahadnaqday khabiirka hirgeliyey hawshan cusub ee laabureeriga casriga ah ee ku shaqeynaya elektroniga, waxaana sheegtay khabiire Samatar Axmed Barkhad inuu soo dhaweyneyso kuna faraxsan tahay aqoontaasi muhiimka ah ee uu dhallinyarada u gudbinayo iyo weliba hirgelinta adeegaasi casriga ah oo dhibaatooyin fara badan oo bugaagta lagala kulmi jiray lagaga nasanayo. gudoomiyaha jaamacadda Adna Aadan Professor Maxamed Xuseen Muadinka ayaa isaguna soo dhaweeyey adeegaasi isagoo ardaydana ku baraarujiyey inay ku fara adeegaan isla markaana ilaaliyaan qalabka lagu shaqeynayo oo ah kombiyuutarada, maadaama ay ka akhrisanayaan xilliyada ay waqtiga haystaan ardaydu bugaagtaasi kulliyad kastoo jaamacadda ka mida loogu talagalay. Khabiir Samatar Axmed Barkhad oo isagoo ah mas-uulka hirgeliyey adeegan casriga ee laabureeriga e-books library ee Adna Aadan University ayaa sheegay inuu ku faraxsan yahay inuu u shaqeeyo dhalinyarada waddanka wax u baranaysa. Dawladda hoose ee magaalada Burco ayaa dhameysay wada laami ah oo laga hirgeliyey magaalada Burco, taasi oo madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliland hore u dhagax dhigay. Wariye Cabdirasaaq Faarax Cabdillaahi ayaa warbixintaasi inoo haya. Waddadan ayaa waxa ay ka mid tahay waddooyinka muhiimka ah ee bulshada u baahnayd in la dhiso maadaama uu soo gaadhay burbur baahsani, waxaana waddadani taageero ballaadhan ka geystay xukuumadda uu hoggaamiyo madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo oo dowladda hoose ka taageertay dhismayaasha waddooyin laga hirgelinayo Burco. Maayir ku-xigeenka degmada Burco Maxamed Xasan Jaamac Xoday, xogayaha fulinta dowladda hoose ee degmada Burco Cismaan Maxamed Shiki Cismaan Noore iyo xildhibaanada golaha deegaanka ayaa si faahfaahsan uga hadlay muhiimadda waddadani. waxay u muuqataa saaka Ilaahay subxaanahu watacaalana aan ugu mahadcelinaynaa inuu noo suurto geliyey qorshaha iyagii iyo himilada iyadii ahayd inaanu adaanu nahay golaha deegaanka ee Burco inaanu magaalada Burco bilicdeeda iyo horumarinteedaba runtii qayb weyn ka qaadano. runtii xukuumadda Jamhuuriyadda Soomaaliland oo qayb weyn oo mugle ka qaadatay contributionka 12 kilometer waa ogeydo madaxweynaha jamhuuriyadda dhagax dhigay. waxaan halkan mahad labaad uga celinayaa wasiirka madaxtooyada xirta Xaaji Cali Xasan. 1 kilometer iyo 700 mitir weldheelka cawaala sugaar la yidhaahdo ayay ka bilaabmaysaa, waxay ku dhammaanaysaa sheeladii weyneyd ee Burco. anigu baaqa aan dadweynaha reer Burco u dirayaa waxa weeye waddooyinka marka aynu samayno inaynu ilaashanno ummad yahay waddada biyaha googooya xalka googooya waanu dhammaystirnaa. waxaan loo ilaalinayaa inay ka noqoto waddooyinka hore inay ka duwanaato iyada iyo wixii dambeba inaanu runtii aad u ilaalino. waxaa si ballaadhan ugu mahadnaqayaa dadweynaha gobolka Togdheer degmada Burco waddada waxqabsigii u diyaargaroobay. qaar ka mid ah dadweynaha Burco iyo weliba guddiyada xaafadaha ayaa iyaguna soo dhaweeyey dhismaha waddadani, kuna tilmaamay waxqabadka dowladda hoose mid aan madmadow ku jirin, isla markaana horumar iyo waxqabad ku soo kordhisay Burco. waa farxaddii noogu weyneyd ee maantana soo marta hambal iyo hambal. halkan waxaan ku soo dhaweynaynaa maanta waxqabadka ballaadhan ee ay muujisay dowladda golaha deegaanka degmada Burco oo halkan waddadii ka bilaabay waddadan halbowlahay seelada tagta. waddadan ayaa waxaa hore u dhagax dhigay madaxweynaha Soomaaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo safarkii dhowaan uu ku yimid gobollada bariga Soomaaliland, waxaana lagu tilmaami karaa inay dowladda hoose ka dhabaysay ballanqaadkii iyo dhagax dhigii madaxweynaha oo ku suntan dhagax dhigga iyo dhammaystirka mashaariicaha guud ahaan ka hirgalay dalka tan iyo intii uu majaraha hoggaanka u qabtay. madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo maamulka iyo hagidda Soomaaliland. Cabsa Faarax Cabdillaahi, TV-ga qaranka Soomaaliya. Xogayaha degmada Daara Salaam oo wehelinaya gudoomiyaha degmada Ilinta ayaa deeq raashin waxa ay gaarsiiyeen dadka ku dhaqan deegaanada Ilinta iyo Baliga Cas.
مدن فهد الشيخ إبراهيم كوشن حقيها دقمدة دار السلام إيه قدوميها ديقان كإلنت عبد الرحمن عبد الله عيسى أيه راشين قرقارة وحكومة الصومال لان أحر سارتين جارسيان ديقان كاسو أقيبيي أفر بغول إيه كنتون قويس أو يقو ديقان إلنت إيه بلغ عص وعن مسؤولين تنهي الشيخ إن راشين كان أيو قم هل علينيان حكومة الصومال لان إيه عيد كستو أو كقيب قادتي إنا جارسيان راشين كاسي دادك أبارتو أي ساميسي كواسي أو بلن قادي إنا أي مهمة سينيان دادك تدا سيبا هاوينكا ايا تلمامي ان ديگان كانو يهي ميد بلاران او بلشو بداني اي كنو شهي كالمين تاسي كبادان اي كرهجين ايان حكومة دا سومال لان اي هاتان مسوليين تان او سومريساي راشين كاسي ديغدا او ايا ديگمدا دار السلام فؤاد كوشن او هل كاسي كهدلي وحا هذا الذي سي كمدها وحانو الدولة دا مركلاو قباقينا ايا شعبك سومال لان ان اي ديگان كان او ديگان بلارانا إن هلك مركلة وحي لو هلك رو سيدك دقلو سو قرسيو وطب سلحسان حولو هودي والا يبسو هاي لكن واحد كفوريو لنا إن عنوار طماطي دا وحسينو إن عنو دمرك كفوريو لنا وإيقا عنو وروه ريسينا وحي لهلك أيان شعلاي gudoomiyaha deegaanka ilinta abdirahmaan oo isaguna halkaasii ka hadlay ayaa ka waramay nidaamka hawshaasi ay u socoto abaartu waa abaar baan oo dadka saameen baan ku yeelatay sano noqnoqotay haddii maanta ilaahay subxaanahu wa ta'ala ay roob iyo raxmaad degdeg ah ilaahay noo keenay waxa loo baahanyahay in hadana waxna lagala qabto bal abaarta soo noqnoqotay inaan hadii rabeen mayo saameemaha ay ka tagayso in waxna lagala qabto sida biyo xireyno caafimaadka dadku waa in abaartan saameen weyn bay ku yeelatay ubadku waxay u baahan yihiin nafaqo in xagga nafaqadana laga taageero waxna mas'uuliyiintana oo ay weheliyaan qaar ka mid ah hawlwadeenada caafimaadka ee degmada Dar es Salaam ay xukuumadda ka codsadeen in wax lagala qabto dhinacyada biyaha oo dhibaato weyn ka haysato bulshada deegaankaasi degan iyo nafaqeynta caruurta oo u baahan iyaguna in la xanaaneeyo maadaama abaari halkaasi ay ka dhacday gudoomiyaha degmada Laaskeel ayaa deeq raashin ah waxa uu gaarsiiyay deegaanada hoos yimaada degmadaasi sida warbixintan inoogu eegay wariye Cabdi Almis gudoomiyaha degmada Laaskeel iyo wafdi ballaaran oo horkacay ayaa deeq raashin ah waxay gaarsiiyeen dadka danyarta ee ku dhaqan deegaanada hoos yimaada degmada Laaskeel deeq raashiko kamid ah hawlgalka xukuumadda Soomaaliland ay kaga jawaabayso dadka abaaruhu ay ku habsadeen ayaa ugu horeen waxa madashan raashin qaybinta ka hadlay gudoomiyaha degmada Laaskeel oo go'aansaday hay'adaha Islaamiga iyo xukuumadda Soomaaliland oo horkacayo madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Siiraayo sida dhaqsa ay uga soo jawaabeen dadka abaaruhu ay saameeyeen tuuladan waxay ka mid tahay iyo deegaanka ku hareereysan ee xoolo dhaqatada ee ka mid tahay meesha Burhan la yiraahdo aanu tagnay meeshii xooluhu aadka ugu baqtiyeen kadib qiimeyntii la sameeyay waxa ka soo baxay in degdeg horta looga jawaabo meelaha ay abaartu aadka ugu sii daran tahay oo ay ka mid tahay tuuladan iyo tuulooyin badan oo kale oo aanu hadda ku sii jeedno oo aanu gaari doono raashinkaas oo ka koobnaa 500 oo qoys loogu talagalay waxaanu dooneynaa inaanu taabano ama aanu u kuur galno dadkii ay taabatay abaartu in si dhab ah raashinka anaga iyo gudiyada tuulooyinku aanu u gaarsiino meelaha kale degmada kamid ah aan maanta waxba gaarinna wajiga labaad inay noqdaan abaartu waa wada jirtaa meel walba ka jirtaa laakiin way sii kala daran tahay qoysaska danyarta ee abaaruhu ay ku habsadeen ee raashinka loo qaybinayay ayaa uga mahadnaqay xukuumadda dadaalka iyo dardargelinta inta badan ay u muujiso shacabkeeda waxa isaguna madashan ka hadlay dhaqtar kamid ah dadka deegaankaasi oo isna dhinaca caafimaadka ku amaanay xukuumadda gaar ahaan wasaaradda caafimaadka oo ku amaanay doorka ay ka qaadato xarumaha caafimaadka tani waxay hordhac u tahay ama ay tahay qaybti koowaad ee dadkii abaaruhu ay waxyeeleen meelihii ugu darnaa oo degmada ka mid tahay tuuladan dhabeehagoog in gurmad lala gaadho dhaqsaa oo Cabdi Almis telefishin qaranka Soomaaliland Hargeysa dhalinyarada ku dhaqan degmada Axmed Agax ee magaalada Hargeysa ayaa xukuumadda Soomaaliland ku bogaadiyay qorshaha ay ku casriyeeyeen garoonka weyn ee kubadda cagta ee Hargeysa Stadium. Munaasabadan oo lagu qabtay garoonka kubadda cagta ee Hargeysa Stadium ayaa waxaa ka soo qayb galay dhalinyarada ku dhaqan ee degmada Axmed Agax. Waxaan ugu horeyn halkan ka hadlay dhalinyaradan oo waxay ku amaaneen madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliland dadaalka iyo wadaniyadda uu ka muujiyay inuu hirgeliyay isla markaana fuliyay ballanqaadkii uu ballanqaaday dhalinyarada Soomaaliland.
waxaa weynaa jamhuuriyadda Soomaaliland dhalinyaradana ay ku aamaneen ruuga casriga ah ee kala mid digay garoonka Hargeysa kubada cagta garoomada caalamka ee loo dhigay garoonkaasi xubnaha uu isugu jiray dhalinyaro kala duwan oo qaar ay yihiin ciyaartoy garabka haweenka ee dhalinyarada degmada Axmed Dagax ana adiga aad ugu mahadnaqayna in madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland intii uu xilkayay waqabadadiisa idinka mar walba arkay hadana maanta waxaan dhex taaganahay hadaan lahayn xafada Axmed Dagax ee mas'uuliyadeedii iyo dhalinyaradeedii ee garoonka weyn ee Hargeysa Stadium oo in badan ay arkayseen inuu ahaa meel ay deeska baabaa maanta waxaad u muuqdaa garoomada caalamka ugu waaweyn ayuu muuqaalkan iyo system ahaan baa weegyahay anagoo ku hambalyeynayna madaxweynaha Axmed Maxamed Maxamuud Siiraayo tallaabada horumarka leh oo ka qaaday dhinaca ciyaaraha waxaanu dhalinyar ahaan aan aad ugu mahadnaqaynaa madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland maadaama oo uu garoonkii ciidda ahaa uu beddelay garoon casriya oo roog ah waxaan kale u mahadnaqayaa madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland ee wax qabad ku qabtay intaasi ugu yartay roog ay ka weyn tahay fooqaqu dhisay ay ka weyn tahay wadada ciirgaaba cid ku dhacda la waayey ay ka weyn tahay meel kasta Hargeysa la maro madaradaha iscadeeyey dadka indhaha iska qarinaya hawsa jeesta maaslay dalkooda ha arkaan wax qabadka ka socda waxaan aad soo dhaweynayaa garoonkan aad ka qurux badan leh ee madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland noo dhigay rooga waa Cabdi Almis iyo Cabdi Cumar Jibriil telefishinka qaranka Soomaaliland Hargeysa gudoomiyaha degmada Arabsiyana waxa uu ka qayb galay munaasabad lagu soo bandhigay qayb cusub oo lagu kordhiyay dugsiga Al-Cilfaan ee magaalada Arabsiyo cala aan dhame ayaa warkan ino haya gudoomiyaha degmada Arabsiyo Cabdullaahi Cabdi Faarax ayaa ka qayb galay xaflad lagu furay qayb cusub oo lagu soo kordhiyay dugsiyada Al-Cilfaan ee magaalada Arabsiyo munaasabadan ayaa ahayd mid lagu shaacinayay qayb cusub oo hoose dhexe oo lagu soo kordhiyay madrasadaasi Al-Cilfaan waxaana ka soo qayb galay oo kale isduwaha waxbarashada ee Arabsiyo saakir ka tirsan wasaaradda waxbarashada qulbajoog iyo wadashaf kale gudoomiyaha waxbarashada ee Arabsiyo Fadhxiya Maax Xasan oo halkaas ka hadashay ayaa ka warantay kaalinta ay waxbarashada Arabsiyo ka qaadatay معهد كعرفان إن قريبت العصبية وحبنا كتر الدون تكبع وحبرشة إيه دي مدى نفسي يوم وحن عاد كفر حسن هاي مدرسة قيمة هاي قاية قبلين أولي يبقى كتر المالين أحلاق هان محيدة دين هان مدرسة دقان هان أي كتر المالين مدرسة دها كلين وآه مدرسة قديمية مسؤولين كلي ويقول هالك هسيك هالي أيها الشيقين إن دوكسيد العرفان أيهين ميل لغو مجرسة أقوان لغو بهاي هاي إن هرمارين لغو سنعيو gabagabadii gudoomiyaha Arabsiyo oo halkaasii ka hadlay ayaa maam balan u soo jeediyay maamulka iyo macallimiinta dugsiyada Al-Cilfaan waxaanu sheegay in qaybahan cusub ee lagu soo kordhiyay ay la mataanoobi doonaan qaybahaasi hore aad waxaan idinku dhiirigelinayaa horeba idinku oo aan idinku cusbayn oo aad ku liibaantay ilaahay ka hadlay macallimiinta tabaruca u soo jeedisay horeba inay idan idinku waayay ahaan kala hadal ee mihi keentaan kana faa'iideysataan kuna hadnaataan dugsiyada Al-Cilfaan ayaa lagu bixiyaa qaybaha kala duwan ee aqoonta waxaana ka soo baxa aqoonyahanno kasbaday cilmiga qaybihiisa kala duwan guddida maamul wanaag ee la dagaalanka musuqmaasuqa ayaa waxa ay kormeer ku sameeyeen qayb ka mid ah xarumaha dawladda ee gobolkaasi Awdal faahfaahinta warkaasi iyo warar kale waxay noo haysay wariyaha Amran Xafi saraakiilka socday guddida maamul wanaag ee la dagaalanka musuqmaasuqa ayaa maalmihii u dambeeyay kormeer howleed ku joogay magaalada Buurama waxaanay maanta kormeer qiimeyn ku soo sameeyeen kastanka magaalada Buurama gudoomiyaha komishanka maamul wanaag ee la dagaalanka musuqmaasuqa Axmed Maxamed Barre oo ka waramay arintana waxa uu yiri maanta waa maalintii labaad ee howlaha ayaga shaqo joognay magaalada Buurama gobolka Awdal waxaanu runtii shalay shaqadii si fiican bay noogu fushay iyadoo aanu diirada saaraynay dowladda hoose iyo hadda ay u maamulayaan maanta waa madaxli horumarinta sidan kasta meelahan kastamada ama checkpoint-ada cashuuraha lagu ilaaliyo xadka ah oo ahayd goraya cawl inaanu tagno markii aanu soo noqonay muddadii sidoo kale waxaa baaqday kulan ay la lahaayeen xildhibaanada golaha deegaanka degmada Buurama gudoomiyaha oo mar kale ka hadlayna waxa uu carabka ku dhiftay maayarkii iyo nimankii aan u dirnay inuu noo ballamiyo markaa taasi waxay keentay in maanta shirkii aanu geli lahayn ama hawshii aanu qaban lahayn ay naga dib nooga dhacdo socdaalkaygii halkii aanu ka wadanaynaa waxaan jecel lahay ba hadaadii lagu roon yahay waqtigii kale ay noqoto suurtagal
inaanu hadii la xidheel ku rooyaan islaamaan amaan u soo nimaado laakiin hawsheedii maanta siyaasay u boqatay goobtan joogana waxa weeyaan waa goobtii aan kula ballanay inaan isugu nimaadno waxa maanta magaalada Boorama lagu daafuray dugsi la magacbaxay East Africa Star Primary and Secondary waxana goobjo ka ahaa wasiirku xigeenka wasaaradda waxbarashada Jamhuuriyadda Soomaaliland maamulka gobolka kan degmada madaxda jaaliyadda Ethiopia ee gobolka Awdal Saladin bahda waxbarashada iyo dadweyne kale ugu horeen ayaa waxa halkaasii ka hadlay maamulaha dugsiga wuxuuna faahfaahinka bixiyay isagoo manhajka Ethiopia bixinaya waxa ku lifaaqan manhajka Soomaaliland iyo manhajka Islaamiga ah ee uu leeyahay diiniyad ee dugsigu manhajkiisu waxa uu ka kooban yahay KG ama xadaanada cid walba ay u taqaano ilaa secondary macallimiinta dhigaya dugsiga tababarka ka soo koow waa macallimiin shahaadada heer sare u haysta casharada ay tabinaya waxa kale oo halkaas ka hadlay mulkiilaha dugsiga iyo madaxda jaaliyadda Ethiopia ee reer Soomaaliland waxaanay tilmaameen iskool jaaliyadeed oo dawladda Ethiopia u sharciyeysay in uu ka hawlgalo jaaliyad kasta oo ku taala deegaanka Soomaaliland macna magaalo kasta oo laga furi karo iskoolku wuxuu la tacliin iyo tayo iyo imtixaan yahay iskoolada kale ee ku yaala jigjiga awbarhe tiro dhaba iyo meel kasta oo ka tirsan gayaanka Ethiopia iskuulkani waa iskuul muddo dheer aan sugeynay haddana jaaliyad ahaan lahayd waxaan ugu talagalay inaan community-gayga halkan degan Ethiopia-ga aan carruurteeda iyo eheladeedaba aanu ka qayb gelino si ay wax u bartaan Saladin Xildhibaano iyo Marti Sharaf kale oo halkaasii ka hadashay ayaa soo dhaweeyay dugsigan cusub horna ahaantii markii imiga warbixinta aan dhageysanaynay noqon doona dugsi ku soo kordhiyay gobolka in maanta ay noo yimaada aad iyo aad baan soo dhaweeyay waxaan leenahay welcome maalintii aan usoo dhalay sheegay ilaa maanta oo daafurkiisii uu yahay furtaan iskuulka dambeyntii ayaa waxa uu hadalka soo afmeeray wasiirku xigeenka wasaaradda waxbarashada Jamhuuriyadda Soomaaliland waxa uuna yiri aad iyo aad baan iskuulka soo dhaweynayna iyo maamulkiisa marka iskuulkaasi waa iskuul aan ixtiraafsanahay marka waxaan u aragnaa anagu iskuul positionkii uu munaasib ku ahaa dhacay ayaanu aragnaa amranaafi TV-ga qaranka Boorama degmada Xeelaf weyn waxaa lagu qabtay munaasabada ay xilalka kula kala wareegay gudoomiyihii hore ee maxkamadda degmadaasi iyo gudoomiyaha cusub ayaa waxay ka qabsootay fagaar ah maxkamadda degmada Xeelaf weyn ee gobolka Sanaag waxana ka soo qayb galay mas'uuliyiinta lamaha kala gadisan ee dawladda iyo marti sharaf tira badan waxana ugu horeyn ba halkaas ka hadlay gudoomiyihii hore ee maxkamadda degmada Xeelaf weyn ku simaha taliyaha booliska degmada Xeelaf weyn taliyaha ciidanka asluubta ee gobolka Sanaag qaar ka mid ah uqaasha degmada Xeelaf weyn ee gobolka Sanaag iyo waliba gudoomiyaha maxkamadda raafaanka ee gobolka Sanaag iyo gudoomiyaha degmada Xeelaf weyn ee gobolka Sanaag waxana hadaladoodii ka mid ah sida tani gudoomiyaha cusub iyo garsoora cusub iyagana waxaan leeyahay wax ku soo dhawaataan adeegii garsoor iyo cadaaladeed ee maxkamadda degmada Xeelaf weyn oo buu aftahamadiina ila aanu ma ogiye qof walow wax qowlaalka aftahamo iyo afmishaarna ku qaadan buu nabi kaleey salaatu wasalaam yi awl waa la shaqayn jirnay imankana si wanaagsan ma nuu la shaqaynaa hadii la yari dadawada laga soo riixidi cadaalada ra ku socda ma fahmo ma soo farxayo amrugaan ayaa markuu ku soo socday maxkamadda ila marad ku dhaaliyay waxaan ii sheegayaa haddii qolada maxkamadda tihiin iyo haddii tihiin qolada shacabka ee cuqaasha iyo waayeelka haddii tihiin qof xaq daran inuu soo farxin marka xaqadu ku soo socday waa inuu murugooda oo ka xaq daran iyo ka xaq leh in wax loo qaybiyo waa arrin aad iyo aad iyo aad u culus kuwa dambe ee bedelay waa isla degmadii hore aanu kalsooni ugu qabnay culimada degmada maantana waanu ku kalsoonaa inay hanaanka ama heerka la jaanqaadi karto inay cadaaladda u bisishahay inay maxanku u raahdaayay in leedahay shaqo wanaag culimadu waa dadka kitaabka daalacada ee hay hadalkii Ilaahay hadalkii Rasuulka sallallahu alayhi wa sallam imtixaan baajira waxaan halkaasii xilalkii lagu kala wareejiyay gudoomiyaha cusub ee sidoo kale gudoomiyihii hore ee maxkamadda degmada Xeelaf weyn waxaan halkaasii ka hadlay gudoomiyaha maxkamadda ee xilka la wareegay isagoona tilmaamay inuu si ay cadaaladii ku dhahan tahay uu uga shaqeyn doono dhammaan baa hawlaha garsoorka ee degmada isagoona ka codsaday dhammaan baa laamaha ku shaqo leh wada shaqeyntooda inay si wanaagsan ula shaqeeyaan
marka qof kasta oo bulshada ciilafeen ku nool kamid haduu garto xaqa uu leeyahay iyo xaqa lagu leeyahay insha allahu tacaala waxay noqonaysaa in cadaaladu ay hirgasho. Cabdiraxmaan Ismaaciil Saciid, TV-ga qaranka Somaliland, Elf Wayne. Badhasaabka gobolkaasi daad madheer ayaa dhagax dhigay dhismaha xarunta wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada ay ku yeelan doonto gobolkaasi, sida uu faahfaahinta warkani noogu hayay wariyaheena Muuse Saleebaan. Isuduwaha wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada gobolka daad madheer Yasmin Maxamed Cabdi, oo goorintii ka hadashay dhagax dhiga xafiiskaasi, ayaa tilmaantay in wasaaraddu si dhaqso ah u bilaabi doonto dhismaha xafiiska wasaaradda ee gobolka. Maanta waxaan loo dhagax dhigayaa wasaaraddii shaqada iyo arrimaha bulshada ayaa loo dhagax dhigayaa dhismaha socda oo bilaabmi doona haddii la ka dhigo sabtida. Gudoomiye ku xigeenka golaha deegaanka degmada Oodweyne Maxamed Cumar Cilmi iyo qaar ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka ayaa sheegay inay ka dowlada hoose aan dhulkaasi ugu deeqeen wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada. Intaa ka bacdi waxaan maanta dhulka daawannahay golaha deegaanka, waxaan dhagax dhigaynaa wasaaradda shaqada iyo arrimaha qoyska oo aan dhulkii ugu deeqnay. Gudoomiyaha gobolka daad madheer Cali Cawl Cabdi, oo dhagax dhiga kadib halkaasi hadal ka jeediya, ayaa waxa uu yidhi howlihii muxuu ahaa aynu qorshaynay ee horumarkooda inaynu ka shaqaynaynay waxqabadkiisii kaalmihii ugu waaweynaa ayay tani ka mid tahay. Saaka ma aha dhagax dhig qula, maxaa dhismihii ba raacaya. Waa la bilaabayaa sidaasoo dhismihiina imika diyaar yahay oo lacagtiisii soo baxday oo kontraktarkii joogo dhagaxiisiina ugu horreeyana waa taa loo dhigay. Wasaaraddani saaka way bilaabaysaa goobtan oo dowladda hoose bixisayna waa laga dhisayaa haddii aan la ka dhigo. Dhinaca xagga ka xiga waxa weeye waa halkii baanka loo calaamadiyey, isagana waxaan rajaynayaa inuu isaguna dhismihiisii soo dedejiyo. Waxa uu sidoo kale gudoomiyaha gobolku soo kormeeray wasaaradaha xanaanada xoolaha iyo deegaanka, kuwaasi uu sheegay in iyagana laga hirgelin doono dhismayaal cusub iyo weliba dayactir. Halkan aynu taagan waxa weeye wasaaraddii xanaanada xoolaha waxaa bilaabmaya dayactirkeedii, ciddii ku jirtay waa laga saaray. Waxaan leeyahay halkanna waa la dayactirayaa, ciddaba ku jiraysaa ma jirto. Golaha deegaanka iyo dowladda hoose waxaan leeyahay dhammaan wadooyinka ku beegan oo dhan waa la banaynaya, waa laga kacaya. Halkan aynu soo tagnay waxa weeye wasaaraddii deegaanka iyo horumarinta miyiga, iyadana waxaa loo soo helay dayactir. Insha allah bisha dambe Oktoobar aynu sugayno. Muuse Saleebaan Maxamed, telefishinka qaranka Somaliland, magaalada Oodweyne. Intaasi daawadeyaal waxay noogu eeg war wixiyaanu idiin haynay intaynu ku kulmayna warkan warka xiga. Haddii allah awoodda la ogolaada waxaan idin kaga tegaynaa fi amaanillah. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.